بسم الله الرحمن الرحيم وحين كوض هلينا إن عشرة وعشر كان يكون وياهاي أول يراهذو أما كوسابسن جوندس كا وحين ما أنت شرحينا جوندس وحلي راهذو أفصومالي جوندس كو حلو قدها عقار شو وحيابو بدن أيا سبب عقار شو كا نوعية بدن أي أقيب سما محو يهاي محا سببا انتين نوع بالو قيبيا يسيه لو داويا قاركود اينا عشر داني توكا هالي دونا انت اينا توبيقان كجرنا عشر كعاما انت وحكو سابسين يهاي pathophysiology of jaundice pathophysiology of jaundice pathophysiology of jaundice ma hayta hay pathologyga iyo physiologyga jaundice ka marka leena pathology and pathophysiology marka leenahay in la soo saaro maadada jaundice ka sababta is a normal physiological phenomena laakiin haday badato ayuu cudurkeena saadraadad baan waxaan u niri pathophysiology of jaundice intan 10 kan jaundice ka aynu si fiican u gudagalin waxa muhiim ii la muuqatay in aynu sameyno introduction hordhaca aynu xoog saari doono ereyada qaar definition ka ay leeyihiin ama qeyximaha ay leeyihiin ereyada koo waxa kamida si aynu u fahamno jaundice waxaan u baahanahay inaynu marka koowaad ka hadalno maadada la yiraahdo bilirubin marka koow waa maxay bilirubin bilirubintu waa yellow compound ka soo baxda metabolic ama catabolic destruction of all RBCs waa maado compound jaalla ah oo ka soo baxda burburinta RBC-ga ayaa waxa la yiraahdaa bilirubin nature ahaan waa maado toxic-ga gaar ahaan waa maado ah neurotoxin oo hadii jirka ku badato waxyeeli karta nervayaasha maskaxdu ay ka mid tahay marka bilirubintu waa maadadaas waa maado yellow pigment ah oo ka soo baxda burburinta RBC-ga RBC-gu 220 casho markay RBC-gu jiraan ayuu jirku burburiyaa marka la burburiyo waxaa soo baxda maadadan yiraahdo bilirubin waxaan kaloo rabnaa inay ardaydu fahmaan waa maxay erayga la yiraahdo hyperbilirubinemia oo ah marka bilirubintu ay ku badato dhiigga normally normal range of bilirubin way ku kala duwan yihiin literature-ka caafimaadka bugta caafimaadka medicine books way ku kala duwan yihiin inteeba normal range bilirubin ah laakiin roughly waxay u dhaxeysaa 0.2 mg per deciliter to 1.2 mg per deciliter intaas ayay u dhaxeysaa this is the normal range of bilirubin madama bilirubintu aanu waxay ka timi burburinta RBC-ga maalin walba jirkaagu RBC burburinayo intaan haday tahay waa normal range of bilirubin haday inta ka badan tahay ayaa waxaa la yiraahdaa hyperbilirubinemia waa maxay hyperbilirubinemia when the bilirubin level goes up more than 1.2 mg per deciliter ilaa iyo 2 mg per deciliter ilaa iyo 2 mg per deciliter intaas waxaa la yiraahdaa haday bilirubintu gaadho hyperbilirubinemia laakiin haday bilirubintu intaa ka badato 2.5 2.6 2.7 haday 2 ka badato marka qaar ka mid ah buugta waxay dhahaan haday 2.5 ka badato waxay keenaysaa bilirubinta inay ka muuqato indhaha inay ka muuqato mucous membrane-ka inay ka muuqato skin-ka inay ka muuqato body secretion-ka taa ayaa waxaa la dhahaa jaundice marka eriga saddexaad aynu sharxi doono wuxuu noqonayaa waa maxay jaundice haddaynu fahmnay waa maxay bilirubin waa maxay hyperbilirubin hyperbilirubin waxaanu niri waa in bilirubinta dhiigga ku jirta ay badato laakiin aysan weli gaarin heer ay ka muuqato indhaha ama haragga ama and secretion iska dhacamada jirka ka baxa
أرجع صدحات ما كنا نقول يا وما حي جوندس أو ما أنت 10 كيلو وحكوا صعب سنان يا جوندس إن شاء الله تعالى جوندس كوا ما حي جوندس كوا حواي yellow discoloration of sclera mucous membrane skin and body secretions due to hyperbilirubinemia waa marka jirka gaar ahaan indhaha qaybtooda cad oo iskeleeda leeyahay mucous membrane-ku afka ka mid yahay skin-ka oo haraga ah iyo jirka dhacamada ka baxa ay jaalo noqdaan sababtuna ay tahay bilirubinta oo jirka ku badata ayaa waxaa leeyahay jaundice ka jaundice sida ay ku cad yahay waa yellow discoloration of the sclera of the mucous membrane of the skin of the body secretion due to hyperbilirubinemia erey kale muhiim ah jira oo ay tahay ardaygu inuu yaqaan macnaheysa waxa way ereyga ah icterus is a yellow discoloration of the sclera full stop waa marka iskaleeradu ay jaalo noqoto oo ay jaalo ku noqoto due to hyperbilirubinemia waa maxay iskaleera iskaleera waxa la yiraahdaa isha inteeda cadaanka ah ayaa waxa la yiraahdaa iskaleera isha inteeda cadaanka the white part of the eye ayaa waxaanu dhahnaa iskaleera marka iskaleeradaasi ay jaalo noqoto ayaa waxa la yiraahdaa icterus halka waxa ka fahmaysa jaundice waa broad name waa kelmad ballaaran oo ka hadlaysa marka jaalo uu noqdo isha mucous membrane-ka skin-ka iyo body secretion-ka meesha icterus ay ka tahay marka isha qaybteeda cad ay jaalo noqoto hadda marka intaanu ka sii gudbin icterus definition-keeda waxa imaanaysa kelmad muhiim ah oo ah maxuu jirka marka bilirubinku ugu bato oo hyperbilirubinemia markay dhacdo maxay icterus een maxay iskaleeradu u tahay meesha ugu horeysa oo jaalo noqota iskaleeradu waa meesha ugu horeysa oo jirka dhaqaatiirta ama dadka kale oo observantiska ah ay ka arkaan in qofka bilirubinta jirkiisa ay ku badatay oo jaundice uu sameeyay maxay iyadu u noqotay organka ugu horeeya waxay u noqotay saddex sababood mid ka sababta koowaad iskaleeradu waxaan leeyahay is the white part of the eye taa macnaheedu hadii xubintu caddahay maadada jaalaha ah way ka muuqasho ogtahay oo hadii hadertaan dhibic huruuda aan ku dhibciyo sabuuradan aad bay u muuqanaysaa laakiin haddaan dhibic huruuda ku dhibciyo sabuurad madow ma muuqanayso maadaama ay tahay white sidaa daraadeed the yellow discoloration aad buu uga muuqanayaa tan labaad iskaleeradu waa transparent organ waa organ iftiinka u dhaxmari karo sida daraadeed waxa ka gadaaleya oo accommodation ama accumulation of bilirubin ah isla markiiba qofku uu laga arki karaa tan saddexaad iskaleeradu waxay ka sameysan tahay connective tissue ga waxa la yiraahdaa elastin iska waxay leeyihiin sifo ah bilirubin filic bilirubinta ayay jecel yihiin so slight increase in bilirubin wax yar oo bilirubintu ay korodho ayaa waxay keenaysaa inay ku ururto iskaleerada maxaa yeelay connective tissue-ga ay ka sameysan tahay ayaa jecel taasina waxay keenaysaa dadka jaundice-ka qaba inay indhuhu jaalo noqdaan iyagoon weli ama mucous membrane-ka ama skin-ka ama body secretion-kooda aysan jaalo noqon haddii waxa jaalaha ay tahay iskaleerada keliya waxaa la yiraahdaa icterus waxay kaloo haddeer sharaxnay maxay icterus-ku u tahay the first organ that jaundice appears erayga shanaad oo as introduction aan rabo ardaygu inuu yaqaano macnaha uu leeyahay waxa way erayga ah xanthoderma waxa waaye yellow discoloration of the skin marka uu haragu jaalo noqdo iyadoon iskaleeradu jaalo aysan ahayn halka marka waxaa ka fahmaysaa hadii jirku jaundice uu jaalaha sabab hadduu u yahay bilirubin xubinta ugu horeysa ee bilirubinta ka muuqato waa iskaleerada waxayna sameysaa wax la yiraahdo icterus laakiin waxaa jira bukaano ku imaanaya haragoodii oo jaalo ah iskaleeradu aysan jaalo ahayn kuwaasa waxaa la yiraahdaa xanthoderma waxaa sababa waxyaabo fara badan ay ka mid tahay waxaa la yiraahdo carotinemia is a condition
When the patient comes with a yellow discoloration of the skin due to accommodation of carotene, ama beta carotene. Beta carotene waa maaddo laga helo nooyinka qaar sida karootada, sida isbitaalka. Haddii qofku karooto badan u cuno, waxaa dhacaysa in haragiisii uu jaallo noqdo, ama buqcada haragga ka mida uu jaallo noqdo, ama haragga oo dhanba uu jaallo noqdo, isaga oo indhihiisa uu jaallo ahayn. Taasaa waxaa la yiraahdaa xanjoderma. Haddii xanjodermada ay keentay ka beta carotene, conditionka waxaa la yiraahdaa carotenemia. Dadka qaar baa jeneetik kale u sahlan hadday karooto badan cunaan in midabka haragoodu uu isbedelo, and that is xanjoderma. Okay. Haddii xanjoderma iyo carotenemia haddaynu intaas uga gudubno, waxaa jira eray kale oo muhiim ah oo as introduction ay tahay casharada aan soo sharxi doono. In uu ardaygu markaan dhahno cholestasis uu faransan yahay, maxaynu ka wadnaa cholestasis? What do we mean cholestasis? Eraygan cholestasis asal ahaan waa kelmad gariiga, macnaheedu waxa waaye stoppage of the bile, in bile-ku uu socon waayo. Marka by definition waxay noqonaysaa impairment ama impaired flow of bile. In bile-ku ay socon waydo ayaa waxaa la yiraahdaa cholestasis. Si aynu tan u fahamno, waxaynu samaynaynaa sawir yar oo aynu ku fahmayno socodka bile-ka. Okay, sawirkan yarkaa fiiri. Haddaynu sawirno beerka, haddaynu sawirno haddaynu rafi aynu dhahno this is our liver. Beerkayagu wuxuu leeyahay laba part, the left part oo qaybta yar ah, and the right part oo qaybta weyna. Labadaa waxaa u dhexeeya cartilage la yiraahdo coronal cartilage, oo hadhowdiina hadduu xoogaa yar xaggan ka soo baxo tears ligament sameeya. Anatomy casharkan maaha, saa daraaddeed qaybtan u socono ayaynu u gudbaynaa. Waxaa beerka uu leeyahay laba duct oo la yiraahdo hepatic duct, mid left partiga ka timaada iyo mid right partiga ka timaada. Labada hepatic duct way isku darsamaan, waxay sameeyaan common hepatic duct. Beerka hepatocytes unugyada beerka ayaa sameeya bile-ka, kadibna waxay soo qaadaa leftiga iyo rightiga oo markaas waxay isku darsadaa common hepatic duct. Common hepatic duct-ga waxaa ku soo darsanta duct la yiraahdo cystic duct. Cystic duct-ga waxaa geeka yimaadaa, wuxuu ka yimaadaa allahumma istacaan gallbladder-ka. Marka this is the gallbladder. Wataa gallbladder-ki waxaa ka yimaada cystic duct. Okay, marka ay isku darsamaan common hepatic duct iyo cystic duct, waxay sameeyaan wax la yiraahdo common bile duct. Waxa ay sameeyaan common bile duct, markay sameeyaan common bile duct-gu waxaa ku soo darsama pancreas-ka. Marka haddeer aynu sawirno pancreas, aynu damacno pancreas inaynu sawirno, we can draw it like this. This is the duodenum. Waxa afcaliga lagu dhaho 12. Duodenum-ki waa kaasa. Okay, duodenum-ku hadduu kaa yahay, halkan wuxuu ku leeyahay wax M oo kaleeta ah. That is okay. Waxa ka baxa line. Saas oo kaleeta. Okay. Waxaan dhihi karnaa that is the pancreas. Okay, pancreas.
The pancreatic duct wa tuubadan. This is pancreatic duct. Tuubadan sawaxay tahay pancreatic duct. Okay, tuubada waxay ku soo furantaa meeshan oo ah ampulla of Vater. Ampulla of Vater ka waxay leedahay sphincter la yiraahdo sphincter of Oddi. Kadib waxay ku furantaa duodenumka. Marka halkaas ampulla of Vater ka waa waxa iskaga darsana Allahu musta'an common bile duct iyo pancreatic duct. Marka isku darsamaan bay waxay sameeyaan ampulla of Vater. Ampulla of Vater ka dhacanka wuxuu ku soo siidayaa duodenumka. Hadii obstruction uu ka dhaco inta aan soo sawirnay tuubooyinka aan soo sawirnay meel ka mid ah, waxaa dhici karta cholecystitis. Marka waxaan dhihi karnaa cholecystitiska waxaa sameeya cholecystitis oo ah stoppage of the flow of the bile, waxaa sameeya laba midkood oo midka koowaad wuxuu noqon karaa inay miskaladi ka jirto beerka dhexdiisa oo ah impairment of hepatocyte bile secretion. In samaynta beerka uu samaynayo bile-ka ay dhibi ku jirto impairment of hepatocyte bile secretion, ama inay jirto tan labaad waxay noqonaysaa, ama inay jirto obstruction of bile flow wuxuu keeni karaa iyana cholecystitis. Obstructionka wuxuu u qaybsamayaa laba. Obstruction ka dhacaya beerka gudihiisa tiyar waxaa celiska beerka oo samayn waayo bile, that is cholecystitis, ama obstruction. Obstructionka hadduu beerka ka dhex dhaco waxaa layihahdaa intrahepatic cholecystitis. Hadduu beerka dibaddiisa ka dhaco, hadduu halkan ka dhaco tusaale ahaan, ama uu halkan ka dhaco, waxaa layihahdaa cholecystitis ah extrahepatic cholecystitis. That is hadii bile-ka flow-giis oo obstruction ka dhaco meel un kamid ah ductiski aan sawirnay, waxaa layihahdaa cholecystitis. Hadii obstructionku ka dhaco inside the liver, waxaa layihahdaa intrahepatic cholecystitis. Hadii obstructionku ka dhaco outside the liver, ductiskan meel kamid ah, waxaa layihahdaa extrahepatic cholecystitis. Tusaale haddaan bixiyo, tusaale ahaan dadka qaarkood waxay leeyihiin gallbladder stone. Haddii gallbladder stone-kaasi intuu soo dilooda uu halkan xiro, wuxuu keeni karaa cholecystitis ah extrahepatic cholecystitis. Dadyowga qaarkood waxaa ku dhaca carcinoma la yiraahdo carcinoma of the head of the pancreas, madaxaan pancreaska inuu ku dhaco carcinoma, deedna ay keento obstruction at the level of ampulla of Vater, taasina waxay keeni kartaa cholecystitis. Maxaa lagu garanayaa qofka inuu cholecystitis uu qabo? Waxaa lagu garanayaa waxyaabaha bile-ku ay ka kooban tahay ayaa jirka ku badanaya. Marka haddir waa inaynu sharaxnaa bile-ka ruuxiisa waxay ka kooban tahay. Ilaa waxaynu niri cholecystitis waxa waaye flow obstruction of the bile. Every student should know bile itself maxay tahay, bile ruuxu maxay tahay. Marka intaynu gudbin waxaynu rabnaa inaan ogaano bile ay maxaa tahay. What is bile? Bile-ku waa maado u badan liquid waxaa sameeya beerka, waxaa lagu keydiyaa gallbladder-ka. Waxay composition of bile hadaanu ka hadalno, bile-ku waxyaabay ka samaysan tahay hadaan ka hadalno. Composition of bile, waxyaabay bile ka kooban tahay waxaa kamid ah number one water, biyaha kamid ah. Waxaa leedahay 98% markay beerka joogto waa water. Markay timaado gallbladder-ka concentrated bay noqotaa oo biyuhu way yaraadaan, at 89% baa lagu qeexaa. We don't have to go that deep. Bile-ku, high percentage of the bile is water. Waxay kaloo bile-ku ka kooban tahay waxa la yiraahdo bile salt.
waxay kaloo bile ka kooban tahay wax la yidhaahdo cholesterol. Waxay kaloo bile ka kooban tahay wax la yidhaahdo bilirubin. Waxay kaloo bile ka kooban tahay electrolytes. Electrolytes. Waxay kaloo bile ka kooban tahay maadada la yidhaahdo lecithin. Intaas haddii bile obstruction uu noqdo ayaa dee jirka ku badanaya, bilirubintii baa ku badanaysa, bile saltigii baa ku badanaya, cholesterolkii baa ku badanaya. Ogow intaan oo maado ay bile ka kooban tahay, bile saltiga keliya ayaa wuxuu leeyahay digestive function. Digestion function. Isaga keliya ayaa ka qayb qaata burburinta cunnada. Wuxuuna ka qayb qaataa bile saltiga burburinta cunnada nooca la yidhaahdo lipidiska. Waxaynu ognahay lipidisku inay yihiin water insoluble, biyaha kuma qasmaan. Si ay biyuhu ugu si enzymka baruuraha burburiya, tusaale ahaan lipase, uu u burburiyo lipidisku, waxaa loo baahan yahay in lipidka lagu sameeyo process la yidhaahdo ama reaction la yidhaahdo emulsification. Waxaa jirkayaga emulsificationka u sameeya bile saltiga. Emulsificationkuna waa in baruurta laga dhigo small droplets that can be digested by lipase. Marka bile saltigu haduu meesha ka maqan yahay, haddii qofka obstruction uu dhaco, macnaha taa duodenumkii ma soo gaarin bile salt, macnaha taa lipid digestion ma dhacayo, qofka waxaa ku dhacaya xaalad la yidhaahdo steatorrhea, oo ah in saxaradayadu ay ku badato baruurta, oo qofka uu dhigo saxaro, baruurtu ay ku badan tahay malabsorption, calaamadaheeda lagu arko sida isagoo miisaankiisu kori waayo iyo waxyaabo la mid ah. Marka that's why dadka qaba cholestasis ay u leeyihiin steatorrhea, because bile is salt is not richer than duodenum, kamana aysan qayb qaadan burburintii fatka, sidaa daraadeed fat badan baa saxarada naga raacaya. Bilirubintan bile-ka ayay ku jirtaa. Bilirubinta maadaama bile-ka ay ku jirto bilirubinta, laba un buu jirka u saaraa, laba si ayuu jirka u saaraa. Hab la yiraahdo haddaynu bile intaa uga tagno, maadaama sababta cirir nagu tahay intaas maynu sharxeyna. Bilirubintu jirka wuxuu u saaraa hab la yiraahdo urobilirubin. Urobilin oo ah bakteeriya halkan joogta ayaa bilirubinta waxay ka dhigtaa water soluble, markaasay waxay raaci kartaa kaadida urobilin, ama inay as a bile ahaan saxarada u raacdo oo ay sameyso wax la yiraahdo stercobilin. Marka stercobilin is what gives the stool its color, waa waxa saxarada midabkeeda siisa. While urobilin ay tahay waxa kaadida midabkeeda amber yellow ama jaalaha ah siiya. Okay, inta oo eray haddii aynu fahamnay waxa ay yihiin, waxaynu rabnaa inaynu sharaxno erey la yiraahdo ereyga ugu dambeeya oo muhiim u ah ardayga, erey la yiraahdo kernicterus. Kernicterus. Kernicterus waxa waaye marka bilirubintu ay ku ururto maskaxda dhibta ay gaarsiiso. Haddaan markaynu bilirubin sharxaynay, waxaynu ku qeexnay in bilirubintu ay tahay maado sun ah, gaar ahaan maado ah neurotoxin. Kernicteriska markaynu qeexayna waxaan leenahay is a neuronal ama nerve damage ama neuron damage induced by bilirubin. Waa dhib soo gaaray maskaxda oo ay sabab u ahayd bilirubin. Kernicteriska wuxuu ku dhacaa caruurta hyperbilirubinemiyada ah ee neonate-ka, marka bilirubinta middeeda ah lipid soluble-ka ee blood brain barrier-ka intay ka gudubto ay accommodation ku sameyso ama ay ku ururto basal ganglia-ha. Caruurta waxaa ku dhaca xanuun la yiraahdo cerebral palsy, oo ah hadhowda cunugu inuu noqonayo mid motor ahaan ama function ahaan aan caruurta kale la caadi ahayn. Inkastoo cerebral palsy aynu cashar ku sharxi doono, kernicterus marka waxa waaye abnormal accommodation of bilirubin in the basal ganglia, taasoo sababi karta neural damage. Maadaama kelmaddan waxaa ugu dambeysayna, maadaama bilirubin markii ugu horeysa aanu niray waa neurotoxin, neurotoxinka ay keento waxaa la yiraahdaa kernicterus. Intaas waa hordhac aynu u sameynay casharka jaundice. Annagu ujeedadeeda ahayd erbixin inaan ka bixino ereyada ku taxluuqa jaundice-ka ama cagaarshowga. Waxaa idinka codsanayaa casharka qeybihiisa kale inaad daawataan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad dhamaadsantiin.